waxuu ka tirsan yahay xisbiga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hoggaamiyo ee siyaasadeed ee himila qaran xiliban Yusuf Gamadid wareysi xasaasi ayuu bixiyay wuxuuna afkiisa si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud qaabka uu wax ku wada hadii uu ku sii socdo badbaado qaranti farmaajo la dagaashay inay joogan oo ay diyaarsan yihiin oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dalka laga qaban doono shirkii fashilmay kadib dad badan oo arkay in badbaado qaran ay is abaabulayaan maxay yelee shirka fashilmay wuxuu u muuqdaa fursadii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu ku raadin lahaa inuu ahaa laakiin fashil halkaas uu ka dhacay muqaalkan ayaan ku eegayna wareysiga uu bixiyay xildhibaanka iyo waxyaabaha ku dhex jira hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ka soo dhawaada ayaan idin leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa muuqata in jahwareer siyaasadeed uu dhexda ka galay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa waxay arkayaan dalkan oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacday xisbiye loo kala baxay siyaasiyiintan jeebka lacagaha ku wata ee halka kursi 1 milyan oo dollar u ogol inay ku baxsadaan meesha laga saaray Soomaaliyana doorasho qof iyo cod ah qof walba codkiisa uu ku ciilbaxay madaxweynaha Soomaaliya mudan Xasan Sheikh Maxamuud meel kasto uu istaago arintan uu ka sheegaya madaxweynaha Soomaaliya kaliigii ma aha ra'iisul wasaaraha meel kasto ka sheegaya sidoo kalena waxa meel kasta ka sheegaya arintan qaar badan oo ka mid ah dadka dawladda u shaqeeya ha ahaadaan wasiiro xildhibaano iyo dad kale oo ku raaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadaba dawadayaal sida la soo warinayo waxa la leeyahay magaalada Muqdisho waxa ka socda diyaar garow ay mucaaradka si hoos u wataan diyaar garowgan oo mucaaradka ugu sii diyaar garoobayaan sanad iyo bar kadib halka lagu furi lahaa geediga xilligan u xiran madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mucaaradka waxa ay ka hadlayaan in ay ula dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud sidii ay ula dagaalameen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo buuqi qabsaday looga markii uu yiri 2 sano la igu daro doorasho qof iyo cod ah ayaan diyaar u ahay hadaba dawadayaal marka la fiiriyo mucaaradka madaxtaaga ah maantadan aan hadlayno waa fara ku tiris waa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waa Xasan Cali Khayre waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Cabdiraxmaan Cabdikuur Warsame iyo rag kale oo la mid ah inkastoo mucaaradkii xoogganaa ee hujuunka ahaa ee Muqdisho marba baabuurta waaweyn ku dhex mari jiray uusan jirin mucaaradka shakigooda wuxuu sii xoogaystay markii dhawaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud masaajidka uu ka dhex sheegay in 9 saaxiibnimo la weerari doono cid kasta oo hub sharci darro gacanta ku haysta xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah xildhibaan Yuusuf ayaa daawadayaal wareysi xasaasi ah bixiyay wareysiga uu bixiyayna waxa uu ku sheegay arrimo badan oo ay qayb ka yihiin arinta badbaado qaran oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud si kastoo uu isugu dayo in hubka dhigis uu sameeyo in badbaado qaran ay diyaarsan tahay oo qaabka uu wax ku wada hadii wax ka bedeli waayo ay badbaado qaran magaalada caasimadda ee Muqdisho soo galeyso badbaado qaran qof idaawanay oo aan garaneynin ma jiro waa dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyadan kugu soo galeyna lahaa oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu qayb ka ahaa waa ciidan xilligaasi dabcan dawladdana ka tirsanaa laakiin qaab beeled u soo galay magaalada Muqdisho hubkii dawladdana watay waa saraakiil dawladda u shaqeynayay laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday oo diidanaa qaabka oo wax u wado saraakiishii way joogan odayaashiina way joogan siyaasiyiintiina way joogan shacabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi soo baxdhahayna way joogan waxaana ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wixii Farmaajo aan ka diidnay isaga kama ogolaaneyno inkastoo ay jiraan dad badan oo madaxweynaha siyaasadiisa ku qanacsan oo leh war doorasho qof iyo cod way dhici kartaa laakiin dadka gaajoon doona oo siyaasiyiinta u badan hadii doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo hadaba xildhibaanka iyo wareysigiisa qayb ka mid ah bal ila eeg waxaana ay wareystay saaxiibkay Xuseen Cabdulle warbaahinta SYL laakiin xogaha aan maqlayna in xal kale oo wasiirkiina dadkii markii hore
arimaha yani ay ku dhaliilayeen inuu qaar kala hadlo qaarna ay leeyihiin dowladnimadu waxa weeyaan qofkii waa in loo yeero su'aal la weydiiyo oo sababiga dadku qanciyaa maadaama wax soo qornay waa maasantahay xilibaan waa waqtigeena kaga madcelinay gabagabaan ku dhawahay waxa jira hadal oo madaxweynaha Soomaaliya oo maalin sheegay oo ku yiri magaalada hub ka dhigaysa la sameyn doona siyaasi iyo madax iyo sumcad kasta qofka lahaado ama sharaf kasta lahaado maqam kasta joog waa la galayaa xilli sax dhaxa guri lagu tagay hubkan waa laga qaaday madaxweynuhu yiri dadka ka hadla ka mid ahayd oo muujiyay in arrin dhibaato weyn ka iman karto haddana waxay soo taray warar sheegay in siyaasiin la weerari doono arintaas xagee maraysaa ni horta arrinka siyaasiin la weerarayo waxaan aaminsanahay horta madaxweyne xasan siyaasi la weeraray madax la weeraray goobjoog uu soo ahaa ma idda markay habeenkii baashka dhexdiisa aniga iyo asagii madaxweyne shariif iyo dad kale mas-uuliyiin badan isla joogay runtii dad badan oo markaa meesha lala joogay iyo kuwo kalaba waxaas wax aan dhacayna marraba xisaabtooda kuma sii jiro qof waaday ka suuroweysa qof amni yani meer qaba dalkaana wuxuu soo maray garanaya marxalada maanta la marayna og waxna waan ku dhaqaaqaya in horta la sameeyo hadalladii madaxweyne sharu lahayna way duuban tahay oo meel kasta ay tahallaha markaa sideedana waxaad ogaataa go-aan khaldan iyo tilaabo khaldan qofka madaxda ahay wax u dhimee qofka labaad wax u dhimaysana ummaddaas iyo dowladnimadaas iyo shicibkaas waa horta waa wado khaldan waana aragnay hadalkiisa waana ugu degeynaa madaxweynu kaama jirta ka joogaanga nin mas-uul ah oo hub inuu isku waardeeyey rabo horta ma jiro duruuf iyo dan ayaa ku kaliftay duruufta iyo danta in laga hormariyo meesha in laga saaro la iskana kaashado waxaan kaloo la daayay taasaan kula talinaynaa wax dhici karana maaha oo waxaan u soconahay asigaa shalay mirinaaya u degay isoo madaxweyne soo maray ya madaxweyne dariiqiyo iyo go-aano qaldan qaatay aan qori u qaadanayna qoriyaana ku bedelayna waa amsana horta qoriyahan la haysto waa laisku ilaalinayaa dariiq brinbrka la xataana kii lagugu soo celin lahaaba kii asigii lagu soo celin lahaaba marka yani cidna lagu dhibi maayo wadana lalama tahagno jabuuntina lama fadhiyo qof walboo siyaasi oo maanta qor haystana naftiisi amigiisu ugu yaarsanmagaalada hadda ammaani noqotay amaan maanta nin xildhibaan ama madaxweyne soo maray ama wasiir ah oo qore la-aan maanta inta magaalada afarteeda koos iska maro meel iska dega soo adeegto gurigiisa iska ballaqayn ciid iska ujoogi kare magaaladan weli ma gaalaakiin arrintu haddaysan gaarsiisnayn ka waran askarta staafka ah iyo qoryaha yaryar ee askarta ama madaxweyneyaasha lagu waardiinaya xildhibaanada haddaanay taargetku ahayn oo ay tahay hubka guryaha yaalla ee noocyada kala duwan isugu jira ee keedka u dhigteen oo siyaasiyhubka yaalaanhubka yaala horta dariiqada u soo maray madaxweynaha dhowr qalad u galay horta waa madaxweyne soomaaliya shaqadii sameyn waxsaase hay-ada u xilsaaran hay-ado ayaa u xilsaaran markaa madaxweyne tahay heer of stateaa tahay yacni ummadda dhan ninkii isku hayay dastuurka ilaalinayaa tahay horta inaad maalin kasta intaad meela soo isa hadal xasaasi ah oo ummadda kala geyn kara shakina abuuri kara inaad dad ummadda shaki inay qaadaan taa ka ilaalisaa lagaa rabaa horta inaad la soo istaagtahay waa khalad aada u weyn waa dee ma aqaan odayga waxa weeyaan waa arrinkaasna dabca inuu iska daahiyo waxa weeyaan dee waa u fiicnaan lahayd laakiin dadka hadda bannaanka jooga inay ogaadaan wuxuu ku fakeraya aaday u fiican tahay marka yacni horta waxaan rabnaa hubkaan magaalada yaallo oo yani dadka ay haystaan guri marka la galaya xaqa hoyga wax yara dastuurka dambaan qaada jira qof aadan dacwo maxkamad laga soo oogin oo xeer ilaalin aysan soo dacweysan oo maxaan ku dhahaa waaran loo soo jarin oo waqad loo geynin horta gurigiis loogeys lama geli karo fal dembiyeed hadduu markaas gacanta kula jirinna ma qaban kartid waxaad garda soo maha hadduusan kula jirin marka madaxweynuhu horta hay-adaa waxaas u xilsaaran in qofka la dabagala la baaro hub sharci daraa qofkaa ma u baahnay hub inuu haystaa ma u baahnayn naftiida hay-ada horta u xilsaarnaa waxay doontaba ha ahaatee marxalad kastaaba la joogay laakiin asiguna meel loo horkhaldaya waxaa kuu soo haray sagaal saaca u habeennimana waaba mamnuuc dastuurka si gaara isu damaanad qaaday hoy dad hurdaa in guri looga dhacaa tiraahdaay waa la soo dilaayo waa la yeelaayo xasaanad kasta lahow meel ay ku qoran tahay waana wax dee burbur iyo dhibaato iyo kala fogaad un kala keenaa wax socon kara taas maahan horun usoo maray asigaa naqaanaa siuu shalay ahaa labaan waxaa jira waxaa og tahay dhibaatada hubka dalka yaalla oo soomaaliya ku leh oo qabaa-iladii ku dagaalamayaan oo isbaaroon lagu dhigan oo dad lagu dhacaa dad lagu dilay haddii magaaladii amnigeedii oo sidii ka wanaagsanaaday ciidamo badan la dhigay la sugay cabsi weyn oo amni maanta aanay jirin
وإن هو كان مجال لا يغفط وضدك لا يغفط ما هو الواحد وأنا أكسر هين والله واحد مرت أختني هو واحد وش يعني هراء هو بالعالم يقول من إسكان لا يوم حنا كنا هذا هرنا وصل معه هي بقى أساس قوة إنه أمن إنه سوق معه رموز قطع إن قف مسؤول وإذا إلى على وطن ظروف إذا نقول في قفنا ما يصير فيه ظروف تحس ماشين لقى سعرها هي أودي حق أهل سوقي كده نقف قلع كر إنه أمان كيا هي وحو كبقى هي قف حاهرة وما صنع مركا كده بإيمان كرتاي لكن ما أنت وضعي يعني ولما مدحوينين للضغط النفط جيس هذا الذي يسع ولا عيان إيه رب التان الذي يسع قرر عنه هذا أركي النفط جيس وسان ربان جيليا سنة ربان دورش اللي وقليا عد دورش اللي اسمه أسكي جوغيا يعني أسيقى أمام هذا لقيهم معنى هذا حوائي هبك حتى وحسك إلى لسان وحكو تشيرا يريدتو أنه تحيلا كلا يحضو أسكي جوغيا ويلا كي وحشل سمين الوصف يا روك هبك ساسا وكاسدان وحما الله هبك عد كستو وخطر إنه هو أمنيين يقفك سويس أمني خطر كوة إيه الدولة دي ماذا دريق لدينا دايقة دو قفك الشرقي ودولة واي نفتك هذا وحل وسوع إلا واي شرد مدعونا أمسنا أسيقى أمسنا شرق وايه وما سنت هذا واحد جرا لارخف الله ما جعابي برا برشيد الوارك ما هو الرسمي أو نعدو لدك صباح أو اللي عمر فينا شال وير يا أحمد داعي الوصعدة جعفر وحلوانها جورجس الوصعدة هو بياله مرق غار حتى مدحون شريف ولا هاي إذا كم هاي سان وح وربحنا أو هذا كم مدحونه كدوان أو حقة أو عفسيدا الله موجني أه ومن سكرت أنا يا عرفت سيد بعملي ومركع في المحل وفكرت قلت ما كسر وتر ولا شيء وقفكوا إنه بطن كارو قطع هاي أسلك هذا الكلمة دحوينا أنا معناك لويا أنت مركع صوت وح وح حقيقة هو اللي دينس وصعداء وطن يا معين وأنا هين وركع وحنت هاي مجال ريال هذين عدنا وحنا مثلا مصيبة قرموا رنتي مصيبة قرموا من سوق جرت حقتها ذلك يعني حقت مجال هذا يضبط ضمن وإنه كان مجال هذا ويت الله ولا ليه هاي؟ ولا ليه هاي هوبريجيس وح لو ما بسونه هوبريجيس وأشخاص كان راسوا على دعتهم شكل اسمه قرار بيت الله وين نوتيت لكن إلى الصح مدعتوا يدوا لك صعوبة وركع سان كهل من نوجيمت مجرى رنتنا مدح وينها يحكم في سنة مصيبه يعمر الدقدق يفوري معناه كمان اللي فيها يدلك وتبوا النقطة هنا يدي عارن كاسي باهيدا كيان دوحة عن أي دوران كان شقيا ومضوا من وكاش دارونا مديان نقول تلقينا ما مع سنتة دتك هوبك هايستا سياسيين تأه مجال هذا نشوفه مدحينه باقد قدرته والله طلس أيها جم حيتها واحد قدرته صباح أيها نروح نقول تلنا وحوي مرتبه لا ما بعنا نروح نقول تلنا إن كم كان عصدنا إن إله هو بقى عمره نفط جاء واحد أيها ما أنت هايسين إن ده الورد بعد تيار وحوي أنا واجريمه وأنا تأخر إله هو الحساب طبعا وفق استعرته هو كان توقع يعني هدي تنتقل لفتي إنه أمني يسوي على صلاة أمني يسوي كورنا دول لماذا